ardayda kulliyadda neersinka ee jaamacadda Alfa University qaybteeda magaalada Burco ayaa maanta galay imtixaanka practicalka kaasoo ah mid sanadle ah oo jaamacaddu u qabato ardayda isla markaasina lagu tijaabinayo aqoontooda. Ardayda ayaa imtixaanka ku galay qaybta laabka ee jaamacadda Alfa University. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa practicalka ee kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa Xaliimo Saalax iyo sidoo kale qaar ka mid ah barayaasha imtixaanka qaadayay iyagoo faahfaahin ka bixiyay imtixaankan ay saaka ay galeen ardayda neersinka ee jaamacadda Alfa University. maanta ka qaadana imtixaankii practicalka ardayda ka soo gudubtay year 1 iyo gudbisay year 2 oo halkan ku sugan waa xaruntii skill labka ee jaamacadda Alfa University Burco. maanta waxaan ka qaadanaa arday gaaraysa nursing iyo midwife oo dhamaantood isku jira oo markii ay say u gudbaan isbitaalka ama goobaha caafimaadka u tagaan mar walba jaamacaddu waxay heegan ugu jirtaa in ardaydeeda dhiirigeliso haddii noqoto xaq aqooneed xaq practical si ay bulshada iskugu aaminto ay noqdaan arday la isku aamino. maanta halkan waxaanu joognaa practical hallkii ama examination hallkii waxaanu ka qaadaynaa exam isugu jira noocyo kala duwan ama procedure kala duwan ardayda dhamaysatay year 1 kuwaas u gudbaya year 2 isla waqtiga ay ardaydu year 2 gudbayaan waa arday laga rabo inay u shaqeeyaan oo beeshinkii ay toos ugu shaqeeyaan. ardayda waxaan weydiinaynay procedure kala duwan maasha Allah alxamdulillah dhamaantood aad bay u fiican yihiin. waa arday lagu kalsoon yahay tayadooda iyo waxqabadkooda. waa arday aan ku kalsoonahay inay beeshinka si hagar la'aan ugu shaqeyn doonaan insha Allah. haddii aan nahay macallimiinta ama barayaasha jaamacadda Alfa waxaanu markasta si hagar la'aan ugu shaqeynaa ardayda kulliyadda caafimaadka gaar ahaan nursing, midwifery, laboratory nutrition ardaydaas ay ka mid yihiin. maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ardayda ka qaadno examinationkii aan ku jeegaraynay inay tagi karaan meelaha ay beeshinadu joogaan oo ah cusbitaalada iyo xanaanooyinka ugu badan. waxaan ku sugannahay qolkii examinationka ama skill labkii jaamacadda Alfa. waxaan saaka oo ahaa imtixaan baan qaadaynay. imtixaanka waxa laga qaaday ardaydii sanadka koowaad ka gudbay ee sanadka labaad u gudbay semester 4 noqday. waxyaabihii basic ahayd ee ardaydu ay soo baratay sanadka ay soo dhiganayeen in laga sii jeegareeyo kadibna ardaydaas la sii hubiyo wixii basic ahayd ay hayaan si loogu qoro cusbitaalada iyo xanaanooyinka goobaha caafimaadka si ay ugu soo shaqeeyaan bulshada oo real patientkii ay kalsoonina u helaan waxna ugu soo celin karayaan aqoontoodina ay abalay gareyn karaan oo isticmaali karaan ayay tahay hadafka ugu weyn. marka saaka waxa galaya ardayda nursingka ee semester 4ka ee habeenkii dhigata galabtii waxa galaya nursingka galabtii subaxii dhigta baritorina waxa galaya ardayda umlisooyinka ama midwiferyga ee dhigta subaxii habeenkii dhigta ayaa galaya. ujeedada koowaad ee laga leeyahay wuxuu ahaa in la hubiyo ardaydan aqoontii ay barteen gacan ka qabadkooda in la hubiyo. sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka saaka galay. aan ka mid ahay ardayda jaamacadda Alfa ee magaalada Burco. maanta waxaan ku jirnay imtixaankii practicalka. waxaan ka mid ahay ardayda caafimaadka. practicalka waan qalabka baan haysanaa. practicalka imtixaanka direct baan u galnaa beeshana caadi ah loo geeyaa wax dhakhtarka la geeyaa. aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda. waxaan ka faa'iiday imkaan ugu year 1 baan ahay haddana anigoon dhakhtarkii tagin oo imkaan tagayno oo year 1 markuu ardaygu dhamaystaa la geeyay dhakhtarka wax badan baan faa'iido imka macallimiintu ay aad hagarliye noogu shaqeynayeen oo nala tusayay beeshinkii oo imka sidii beeshinkii aan ugu shaqeynaynay hadda imtixaan ku jirnay. maanta sida idin muuqata waxaan joognaa laabkii waxaan qaadaynaa practicalkii. hawsha waxay nagu socotaa si fiican bay nagu socotaa ilaa maalintii aan jaamacaddan ilaa maanta waan sanadkii labaad marayno. mar walba macallimiinta iyo maamulka jaamacaddu waxay nala garab taagnaayeen practical joogtaa iyo sidoo kale siday nooga tayin lahaayeen aqoonta theory ahaan iyo practical ahaanba. waxaan leeyahay oo aan kan ugu sheegaya dhammaanba ardayda gobolka amaba waxa weeye bahda waxbarashada hadda soo dhamaysatay oo aan kan ka cadeynayaa in waxa weeye maalinkii aan jaamacaddan ilaa maanta aan marayno semester 2 mar walba macallimiinta maamulka ay la garab taagnaayeen practical joogtaa iyo sidoo kale si ay nooga dhisi lahaayeen dhinaca theory. anigoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda Alfa maanta waxaan noo bilownay imtixaankii u horeeyay qaybta practicalka. runtii aad buu noogu socdaa. halkan waa aan ku suganay waxa weeye waa qaybtii laabka ee jaamacadda Alfa. waxa weeye waa qaybtii laabka runtii aad iyo aad ayaan u heeganahay wali waan ku jirnaa practicalka. imtixaankan practicalka ee jaamacaddu ay ka qaaday ardayda neersinka ayaa ah mid ay jaamacaddu uga gol leedahay kor u qaadista
aqoonta ardayda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Sub News, magaalada Burco.